بوليس كما ملك قل مدوك أو باريتانو كو هاي يروح ديل كا جيستي وخوي كما قالت قال كايو ايا غانتا كو سودي جاي كدبنا كو ريجي تاليس كا بوليس كا دولد غوبلات كا قل مدوك أو مركي هوري وكا سو بحسدي إذا سنحن لشيغي إن او ديل كا جيستي وخوي قال كايو ايا مغي عيسا لغو شيغي عبد الرساخ موسى جامع taliyaha booliska degmada Galkacyo ee Galmudug Cali Xirsi Sahal ayaa sheegay in wada shaqeyn soo jireen ah ay ka dhaxeysay labada booliis ee Galmudug iyo Puntland iyo bulshada labada dhinac kale ee mar walba aan haleeshiyay shaqooyinkana bulshada u hayno ee marka koowaad iyo marka labaad ba waxaan u mahadcelinayaa dhamaan ee bulshada degan degmada Galkacyo ee Puntland iyo Galmudug ee marka labaad waxaan leeyahay shaqada hadda hayna mid macnaheedu ma aha inay cusub tahay waa shaqo hore u socotay waa shaqo wada jir iyo garab kasta lagu qabanayay macnaheeduna waxa waaye ciidanku waa hal mid cid kasto meel ku dhuumata si wada jir ah loo qabanayo hadu ilaahay idmo waxaan aad uga mahadcelinayaa dadka shacabka ee degan degmada Galkacyo sida ay noola shaqeeyeen hadeysa ayaguna tilmaamin ama aysan noo soo sheegin meesha uu ku jiro qofka ee dambilaha waxa ma qaba karno haday shabaab yihiin iyo haday gacan ku dhiglan yihiin waxa ognaa kuwa kale oo hadda ku dhuumanaya deegaanka ee Galkacyo dhexdiisa ama gobolada kale si isku mid aan ugu hawlgali doona haduu ilaahay idmo taliyaha howlgelinta booliiska xeebta gobolka Mudug ee Puntland Carab Dhuubane ayaa uga mahadceliyay taliska Galmudug soo wareejinta ee deesanahan laba nin oo dadka qaybta qoyi kamid ah magaalada Galkacyo labadaas nin oo isdilay nin ayaa dhintay ninkii kale dhimashada ninka kadib wax isku dayay inuu baxsado uuna ka baxay magaalada qaybtii Puntland wuxuuna u tallaabay dhinaca Galmudug xiriir degdeg ah markii aan sameynay anaga iyo qaybta kale ee Mudug ee Galmudug waxaa noo suurta gashay inaanu si degdeg ah isula falgalno raadcadiina aanu sii togano aad iyo aad uu mahadsan yahay Cali Xirsi Sahal taliyaha saldhigga qaybta Galmudug oo si aad iyo aad u dadaal badan shaqada wax uga qabtay Cabdirasaaq Muuse Jaamac oo ahaa ninkii gacanta ka dhacday xalayto ay kaga dhacday saaxiibkiis dhintayna isagana lasoo xabaalay kiiskaasu ilaahay mahadis mahadda ilaahay bay sugnaatay waa noo soo gogoobay waa soo qabanay ninkaas waxayna ku fududaatay wada jirka iyo wada shaqeynta labada ciidan aad iyo aad maaragtay u hufnaa haddii aysan iskaashan lahaynna waxaan rajaynayaa inuusan hirgalayn in lasoo qabto waxa la yiraahdo eedaysanahaas kiiska lagu daba joogay waxa weeye waxaan leenahay shaqada wada jirka ah muhiimadaas ay noo leedahay haday xagga tahay haday xagga tahayba muddadii u dambeysay oo dhan shaqo socotay bay ahayd guulaha wada shaqeynta laga gaaray bay ka mid tahay waxaanu kula dardaarmaynaa dadka labada dhinacba inay ka fogaadaan falalka noocan oo kale ah iyo dhacdooyinkan khatarta u keeni kara deegaano ka tirsan gobolka Mudug ayaa inta badan waxaa ka dhaca dilal ay isu geystaan dadka halkaasi ku dhaqan iyadoona mararka ay dilkaasi dhacaan ay ka baxsadaan ugu dambeenna booliiska labada dhinac ee Puntland iyo Galmudug oo iskaashanaya ay gacanta ku soo dhigaan Abuukar Cali Cadaabe Abuukar Yare warbaahinta City.